صوصو صوصو وعم يدك وعليكم السلام ورحمه الله ولالكيو ها وادبتودي اني ورم وفي عنا نيو حديانا تاغنا نيو اي واسو ديراتن سو دواد هورتا فديستابل سو دواد نيو فدي هو واجبين نيو ورفاد جبرتان موجوده ها ميلان جيني يا عيدان كلا تشنن ما جيران داي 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 ميربا ما هيس نلما اوغا war haddii aan guriga u keento dacar ma la sii sun arag war ma male cid aanan u geynin iyo meel aanan geynin iyo cid aan la tashanin male niyo gabartaan waxaan rabaa in laga daaweeyo waxaan si aan yeelan garan la ah fiiri guriga ma ku xaqayso alaab ma ku dhaqayso hunguri ma ku karinayso wax ma baranayso iyada nafteeda wax danteeda xataa waxba uma qabsanayso labadan helfo muujeeda 12 bariyeysan u wadataa bis waxaanba ka cabsadayba inay musqusha xataa ilowdo oo sideed isugu xaajadeedu u dhameysato waa ka mir male ogaal male waxba male inta waxaan qof aanan u sheegidna male si aan uga daaweeyaan lahayn sida haday soo kacdo muku salaame intee salaanta taala waxaan ba soo kaca iyo saas ah maba hurdaba inta hurdada taala haday hurdeysa waa dacwo ma qabeen ba aniga waa ka saas looga furrax leena waxba waa kaas mun guri ma cunays waxa soo dhacay furrax furrax waa kaas waxas jinniya ka dhaxyiray ogaal male dadkaas ku ciyaar xuno foodle in waa u imaadaan oo wada dhoros ah inta dhan waa u xirantahay wax fuud dheer leh u imaanay iyada dhan dadkaba ma ogmaana la joogto hadda nala ma joog niyo maxaa ku daaweeyaa hadda waxaan akhriyayna waxba kale ma socoto duri kale ku jirtaa miya maba nala joogtaan ku dhahay maxaa lagu daaweeyaa waa dhibtoode aniga gabartii waa iga baaba'day saaxibkayo waxaa la yiri talaal iyo 7 caws isla ma tahay sax talaan ku haya haye waa dad badan oo saan ku dhaw ama lamida ama ka daran waa la arkay koow cudurkaan cudur jiraa waa adiga marka waxaad maqli jirtaa cudurrada adiga aad taqiinay amba Soomaalida inteeda badan taqiinana ma ah xugu cusub waa magaciisa waxa adiga saar qurbaan aad maqli jirtaa ha saar waaqan saar faneed waa maqli jirtaa ha ha saar internet ah ay gabadha ya saar internet waa la yiraahdaa saar internet ha wujada waa ka jawaabay nala ma joogto waa iska furjaawinaysaa meel adoogaha kula socday adeerkaha lala joogaa iyo waxaasna baadaa sheegay ogaal ba ma hada gabartii waa yaabnaa meelan ka bilaabaan la lahay maay maay istaji waa fiicnaa gabartayda waana raisay kood waxaan ka rabaa sharuudan ku sheegay sharuudaha sad buuxiyeysa haye sharuudaha sadad buuxiso raisay weeyso aniga yimaad ii sheeg walaalow waa dhibtoodi guriga korontada ka jar guri mugdi waaba la isku dirsanahay giibigeed ba ka jir laafa la daara ana nalka u reeb jaajarka ka jir bareesyada maan jira ha saas dhe mobile kane markay musqusha gashaan bu hurdo kacad mid kalena yaa la soo meeqa la iga qaaday ma taqaan mobilkaas aboo waa rabaa aboo aboo say ii lahayd intaas oo $700 oo dollar gacantayda ka bixisay $700 gabartaa kaaga darana musqul gurid may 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 bis waa ee waxaad soo beeyaysaa talada saabiya way iga magneed waxaad leedahay qabayso koow qabays goor ma ugu dambeysay waxaad saaraa todobaad ha waxaad saaraa todobaad mingelyo haye waxaana la saaraa la madaxir gaduud ordhici arbaca ordhici qabaysa iyo ordhici jimca saddex maalmood ha haydo qabaysato nadiif quraankaas markii la saaro jaajarkaan waxaana ad ka dhaafta arbaca iyo qabaysa iyo jimco intaas ma siinino ha sibti ahad isniin talaada hadana aad siisaa mid qad waxaad u shidaysaa baal dugahaad kan madow baal baalkiisa ha haye ukun ilweyn qolofteeda ha iyo baalduk intaan ku arkaa hay waxaas iyo waxaad isugu taraysaa geedkan la yiraahdo raan reebka xabagtiisa saddexda sheeyad haddana isugu taraysaa suuqaacaysa saddex maray hindisay ju kaay galada aabo hooyo haya aan ku qabdaahay bilaabay shaqay bilaabay